daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa universal tv barnaamijkii aanu idinka soo dayn jirnay waqooyiga america gaar ahaan labada magaalo ee mataana haday noqoleed st paul ama minneapolis daawadayaashana daawada gudaha gobolka minnesotana waxaanu kasoo daynay barnaamijyada somali media haddaba waxaa jira barnaamijyada inaanu kusoo qaadano inaanu kaga hadalno haday noqoleed siyaasad haday noqoleed waxbarasho caafimaad abwaano iyo runtii diinta oo aan halkaasi ka maqnayn studioga maanta waxaa marti noogu ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka s c oo haatan ku sugan gobolka minnesoto haddaba wasiirku muxuu kasoo doonay gobolka minnesoto yaa safarkiisii ku weheliya ujeedada ay u yimaadeenna waa maxay intii ay joogeen maxay kala kulmeen gobolka minnesoto waa markii ugu horreysay ay yimaadeenba mise dhowr mar oo hore ayay yimaadeen hadiyaan haddii allah wadal ogolaad barnaamijkan ku qaada dhigi doona iyo weliba warar xasaasiya oo ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay waddanka gudihiisa gaar ahaan gobollada lagu magacaabo sool iyo sanaag iyo cayn kusoo dhowo wasiir studioga abdule aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa ku salaamayaa adiga iyo wariyaasha kula shaqeeya hawsha weyna soomaaliya u haysaan wacyigelinta oo miyaho maaragtay aad iyo aad muhiim u ah adeega weynaad haysaan aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya waa gartay wasiir maxamuud cali jaamac aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay runtii imaatinka aad maanta aad noogu timid studioga iyadoo xilliga lagu jiro runtii baraf yahay gobolka minnesota weatherkan oo aad xun yahay waa gartay ujeedada ugu horeysa haddaan ka bilowno su-aasha ugu horreysa ujeedada aad u timaadeen gobolka minnesota waa maxay ujeedada ugu horreysa aan u nimi waxa weeyaan wadogta maamulka s c sanad iyo bilow dhisnaa waddankii baanu ka shaqeynaynay gudaha iyo dibadba dadkaan u adeegaynay marka halkana waxaa degan jaaliyad weyn oo maxaan ku dhahdaa kasoo jeeda s s c oo la yihahdo s s c diaspora oo xoog ku leh magaalada minneapolis iyo st paulba marka inaanu u warano oo xaaladu meeshay maraysa aan la socodsiino baanu ugu weyn socdaalkayaga waa gartay wasiir aad baad umaadsan tahay yaa socdaalkan kugu weheliyay aad soo aadeen gobolka minnesota waxay ugu weheliya madaxweynaha maamul goboleedka s s c dr salibaan ciise axmed kaar waa gartay aad baad umaadsan tahay markii aad timaadeen gobolka minnesota safarkii idinku horreeyay aad timaadaanba gaar ahaan weliba adiga wasiir maxamed mise dhowr maro hore ayaa timid gobolka minnesota aniga hadda igu horeysa weliba maaragtay anigu maxay ahayto waxay igu yaalatay raad weyn oo hawadii oo aada u qabow oo baraf aada u badan oo buuro laaleeg oo aan hore ugu arag xitaa yurub aan kan oo kale aan oolin ayaa maaragtay aan kula kulmay laakiin madaxweynuhu marar hore waa yimi laakiin isagoo markaa hawlo kale u yimi intaan madaxweynaha loo dooran ee maamul goboleedka s c waa gartay jawiga aada markaa filaysee marka laga reebo weatherka arrimihii aad u timaadeen ama s c diaspora aad u timaadeen iyo gaar ahaan soomaali weynba xafladii nilii sameeyey waxaa laga yaabaa inay dadku daawadeen universal tv aanu kasii daynay khudbadii madaxweynaha habkeebaad u arkayseen soomaalida degan gobolka minnesota inay barafka inta soo jiireen xaflad noocaas oo kale idin qabta si aada iyo aadabay maaragtay raad noogu yeelatay maxay ahayto aada iyo aada baan ugu farxnay aada iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa jaaliyadda diaspora s s c ee degan minneapolis iyo jaaliyadda soomaaliyeed guud ahaan sida uga soo qeyb galeen aada iyo aad baan maaratay noo farxad gelisay waa gartay aad baad maadsantahay haddii aynu intaa kaga gudubno xafladii iyo soo dhaweyntii iyo barafkii aanu intaa kaga gudubno maadaama aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka s s c goorma ayaa hawshaa lagu magacaabay intii aad xilka haysayna maxaad guulo ogaadheen ilaa sanad maamulkayga wada sanad ee bilow jira anigu ilaa sanad baan hawsha hayay guulo fara badan baanu kasoo hoynay baanu isleenahay guulahana de inta badan maaragtay ma aha mid aanu maaragtay idaacadaha ugu talagalay inaan la ogaadoba shirar caalamiya baanu ka qeyb galay qadiyadeeda aanu geynay aanu kaga hadalay inaanu anagu moogtay isbedelo inaan cidinana matelin taas maaragtay waanu ka dhaadhicinay oo meelo fara badan baan u maray ama dowlado ha ahaadeen ama hay-ado ha ahaadeen maanta waxa weeyaan guusha ugu weynaanu haysana waxa weya maanta s s c laysma odhanayo maxaad ahaydeen xagee ka timaadeen waa gartay aad baad umaadsan tahay inta aada hawshan ku jirteen maxaa dhiba oo aad kala darantay dhibtu waxa weeyaan maxay to
وتدري دب بو مارك إنه ما دام هول مارت هذا من سنة هذا ودي دب كم مغنيس ولكن دب توحويان دي مرك العصبة هاي المحل تو وسؤال بدنا بلقوا ديني يا وحوي الدجاج كي قال الله ما مول وهرنا نجح جاي أشياء كشري وري كشري أنا جا ما تنجت سين أنا جي نجت سين مرك حوجا علي سا يا مو يا هيد لكن دب كجود من تا وقتی این هدین تو سال اوس قانون وای قبل کنه چون من صوت بدن عدد کوچک فهمان تو سالی کوفهمان این هدای تو سال اوس قاضو مرکه دونی سنا الله داشتن موحد الله لیسین سفر دها اونو شیگسینه سیسی ویه معمول چرا میشه وحدو شیگسین هیده اینچی اویه دا میشه یاله لیسین وحدو لحد نرتو شرک عالمی یابانو که هدال لی شرک عالمی گانه دشیر بالبتل استانبول کدای و شن یکن تو دولت دو باکس واقعی بگلای تو دولت نهایی دو باکس واقعی بگلای دولت فدرال که توجه چوکتی مرکا یعنی مرها وانو کا گذبین قضیه ده مرکی دنبنا این محیط تو دول کان چار کن نهایی چبوتی مدح جدا محاکل دا ایتوبیا کینیا وحش و دمارو کلاه دلی وحنو کلاه دلی دول یوروبیا نام مرکه کلیتی سفر دو وانو کلاه دلی انگلیس کا مرکز میراب بدن با نکه گود بینه نفرین تیاده. وگر تهدی آتیری آنو گوده حل کن لی دورتی شغل دیلیف کلام کلمین. معمول کلفتیگیز. حدی و کلا کلمای معمولا ظهر را که هیچ. اما گوده هم با شغل مرکزی کشورن. این فکر ما حدیب کلام کلمین ما حالا که دیوان کلا کلمای وان کوری لکین دیپ تو واقع گود بینی. مرکز تان کلا کلمین به قله گوده چگونه لکلمیه. لبده معمول حس کده یعنی نان محیط اساسی عجاق کویستگیر. إلى هر كسته ويسكتايا. إن مدحتي لحل حلو إن محايته ديار أنا راعي كاري إن محايته أنا مارتي راغب بس أنا نصمين. حتى واحد شرا مارتي مدحوينها إن دور شرا يسكتايا مارتي سي براكتيكال مارتي إلى خارج يوبا. يمدحوينك حيال كباي دور شرا. وديديين حاصلة. سوت وديديين ديواسكا وحسن بولا أو قفكو ديمرك وحربو. نوحي وقفت كله وانا بكله هذا تلوين تري يا دوديدة يا وواحد يقريس بيناتك أبو الموت الدمع ويا مركا قالوا نوح دونا سادت كريه حيصتو شر شر كذي قتو كوا دي قتو أي كحيصتو قالوا نوح دونا روك هنا خصب قاطان ودت ك إذا مارتي دت كوا حان الربين أي كوا خصبان وقرت أنا من وسطي أدي أنا وإنت كعب حنو دبتوين كان كعب حنو بدينا عفاية دينا عدنا يجنو این گذاهن گوبلدان سالی سنگی عین و حکدم بیان گوبلد کلای ودنگ. این سبب تا کوچی می این حکدم بیان گوبلد کلان حاصل ده. سبب تو حویان مدام گوبل کدت کیلا هان او طلی نین. و آن معمول هاین. و حویان داد شخصیات او کد کاتر سرمون با وحی تگان معال تو لبده گوبل هری ره نگه حیا لبده معمول هری ره نگه حیا. ده دوباره نم شغلی بالاسیا مشاور بقایتان میل بیست کفاریان اول نکمله قبل معمولا دایکه شغلیان مرکز ساس تضیع کویمی و یعنی نلاشی و حبارشدی عافیمات کی شقق و حبانی کرین یه معمولی یه نبودگری یه خلاص دنبی و حبانی ساسه اون عادی مارتین داد که وقت دنبیه و اسباب هانون نمی موتیر دورنو چالیه دمارتیه چالیده دبده اینا نفهمسینو سعی داد که دو عاونا سعی داد که ولاسوسین ملهایان مستقبل وقت أدم بساطه إيه وصير إيه أنت أشجعنا نقول هاي ما تشيران حفيسي قد بدك كفرتين وتتكو عيق الإنسان. وكفري حفيسي ده كأنه وعد قال إنه وما نفرنا وحنو فرنا إنا الشغيان. وانغرت. المركز حفيسي ده وحويان حفيسي كوجين وحنو كلنا كينيا وحنو كسافرنا وحنو كفرنا هولندا وحنو كفرنا سويسرا وحنو كفرنا إنجليز وحنو كفرنا هدرتنا وحنو بلون نورث أمريكا إن أنا حفيسي كفرنا شقية أو مارتي المعمول كيسكو حريين وقتي إن قبلة ده إس إس سي هذا إنه قيدته قدر بس قالوا قبلة ده إس إس سي قبل كم يدوا عين لقوا مقابو حكى دعيت قالوا سيد الإنترنت ده إيه دعاه هنوك مغلين دقالها سيم حاسب باي حكيس هذا ومرة مرحلة دول دقالها واحد سبب وواح عمارتي مجد كوتشرينين المعمول كسمان لان ليرا هذا وحمد حكى ما لين كان هو جامك واحد كاس سيلانيو وقدومي هو رئيس تنما مركا نبات هذا كتب وحويا المعمول لو الشيء قريان عداسي
jabhadnimadiina may bedelin oo guddoomiyihi jabhaduunba haddana maaragtay loo cimaamaday oo la yiri madaxweynaha tahay markaa tiibu isaguna ku shaqaynayaa oo argoos iyo belaayo ah wuxuu iskaga khaldamay maamulka loo igmaday iyo reernimada marka waxa weeyaan reer jifidiisa hoose inuu maaragtay uga qaado maaragtay deegaanada maaragtay cayn especially inuu uga qaado maaragtay iyo dowladnimadeena uu isticmaalaya reerkiisa dhinac ka abaabulaya waa gartay aad umaadsantay hadda maadaama aan kula kulanay waa tahay wasiirka arrimaha dibadda ee ss ma jiraan wasiiro kale oo maamulkan uu leeyahay waa jiraan wasiir aanaan lahayn oo jira waan wada leenahay wasiirka amniga aanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha aanu leenahay wasiirka baanu leenahay caafimaadka arrimaha bulshada baanu leenahay waxaanu leenahay wasiirka maaliyadda informationka wasiirka dastuurka iyo arrimaha maaratay xiriirka federaalka aanu la leenahay xaggee way xaruntooda wasiiradaas fadhiyaan wasiiradaas waxay fadhiyaan buuhoodle bay fadhiyaan xaruntooda weynaa taallo halkaas uu jooga madaxweyne xukuumadda kadirta uu ku sugan yahay waa gartay s c iyo xiriirka ay leeyihiin isimada saad ogtahay gobolada sool iyo sanaag iyo cayn badanaa waxaa aada involvement ugu ah isimada isimada iyo s c xiriir intee ay leeyihiin maxaase dhib kala dareenta isimada dee bulshada dooratay waana odayaal annaguna maamul baanu nahay marka weliba iyaga naga sarreeya waxa weya maamulka iyaga wuxuu qaybsanyay saddex waa isimada khusuusida iyo maaragtay qoladeeda fulinta ah oo anigu waan ka mid ahay marka odayaashu dee ixtiraamkooda leeyihiin xiriir fiicanna waanu leenahay waan gartay aad maadmaasantay maamulada waxaa sheegtay labada dhinac idin ka xiga sida somaliland iyo puntland ma jiraan maamulo kale ama wax idiin taray ama wax idiin dhimay way jiraan horta soomaali oo dhan maaratay s s c maaratay si weyn ba maaratay noo soo dhaweysay wafdi ballaaran oo madaxweynuhu ku jiro baa xamar tegay laba bilood ka hor yacni si kheyr caadiya baa loogu soo dhaweeyey maamulkan sida gaarka maaratay xiriirka weyn uleenahay waa galmudug aada iyo aadna waad ugu mahadnaqaynaa maaratay warbirtiyeedka ay soo saareen ay kaga soo horjeedaan maamulkan somalilan argagixisnimada ay ku hayaan deegaanka sool sanaag cayn gaar ahaan puntland magaalada gaalkacyo banaanbax baa ka dhacay garoway banaanbax baa ka dhacay boosaas banaanbax ayaa ka dhacay baran maanta ayuu ka dhacay banaanbax madaxweynaha furoolana wuu ka hadlay arrinta iyada maxaad ka leedahay dadweynaha banaanbaxaya ee ka banaanbaxay maaragtay xaq darada iyo dadkan la xasuuqayo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa meel kasta ha joogeen laakiin faroole waxaan uleenahay waxa weeyaan hawl kale uu kaleeyahay arrin daacada inuu maaragtay s s wuxu taro may aha waa gartay aad baad maadsantay gobolka gobolada qaarkood waxaa jira dowladda federaalka oo kale arrintan miyay ka hadashay mise ka aamusta dagaaladan dhacay dowladda federaalku way soo baaq bay kasoo saartay xafiiska ra-iisul wasaaraha baaq buu soo saaray saddexdii ka hor ilaa dagaaladu way isdaba joogeen dhowr maalmood arrinta ay leeyihiin maaragtay nabada lagu soo dabaalo aan ugu mahadnaqaynahaa waa gartay maadaama aad tahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka s s c ma jiraa baaq aad u dirtay caalamka in dhibaatooyinkan soconaya wax laga qabto sidaad ogtahay yacni dadkan xasuuqa lagu hayo maaragtay hubka waaweyn loo isticmaalayo muddo fara badan bay socotay january kowdeedii ilaa hadda aynu taagannahay yacni ilaa shan jeerba weerar dadka lagu soo qaaday marka ilaa saddex jeerba kulliba baaq kasoo saaray moogtay press release aan adduunka oo dhan maaragtay aanu tusayno dhibaatooyinka iyo tacadiga ay geysanayaan maadaama ay yihiin dad isdhalay labada dhinacba karshaal ku dagaalamaya abti hooyo walaal isdhala ay yihiin maxaa dadka dhintay aad maanta halkan ugu baqaysa dadka dhintay dhinac kastaba ahaadeen maaratay aada iyo aad baan uga xumahay dadkay ka dhinteen samir iimaan wixii ku dhaawacmayna ilaahay waxaan uga baryanaa inuu shaafiyo waxaase dhibaataa dadkii isdhalay in maaragtay dhinaca xaggaa kasoo jeeda somaliland inay moodid dowladda inay ka faa'iideysanayaan maaratay siinaayo madaxda ka yahay oo hubka iyo maaragtay militariga siinaayo la isticmaalayo waana arrin aada iyo aada uxun aan aada uga xunahay waa gartay maanta haddii caalamka dhan ay ku dhageysanayaan universal t v meel walba lagaa daawanayo maxaad baaqa u jeedinaysaa dadweynaha soomaaliyeed ku daawanaya dadweynaha soomaaliyeed dowladda federaalka caalamka oo dhan waxaan ujeedinaynaa arrintaa in wax laga qabto xasuuqa ah qaawan
hubka waaweyn ee dowladii hore laga dhaxlay militariga maaragtay loo isticmaalayo dadka maaragtay reer xoolo dhaqatada ah iyo dadka tuulooyinka degan. Arrintaasaanu maaragtay ka codsanayna, horena waa ugu codsanay in maaragtay si degdeg wax looga qabto. Dadka iyagu dagaal soo qaadeen maxaad ugu baaqaysaa maanta? Waxaan leenahay kadaa baan leenahay siinayo dagaalkan jooji, dagaal waxba ma taro, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waxbana ma kala faa'iideeyaan dadku. Dagaalku waxba ma kordhinayo, qabaailna qabiil kama adkaanayo. Marka jooji baan leenahay dagaalka raad gudi. Wagarti aad ba umahadsantahay maantigan ugu soo boqotay studio-ga. Aad iyo aad umahadsantaa mudan.